daawadayaal wali waxaanu ku sugannahay suuqa gubtay ee magaalada ganacsiyada wajale oo ay soo gaareen gurmad kala duwan oo ka kala yimid gobolada gabiley hargeysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Awdal ee gurmadka waxa sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gabiley xildhibaana ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliland waxa ka hadlay caawa dabka suuqa wajale oo xilligani la damiyay ama la xakameeyay ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland iyo kuwa gurmadka ku yimid ee deegaanka Soomaalidu ay xakameeyeen waxa ka hadlay maamulka degmada Wajale iyo sidoo kale xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Soomaaliland barasaab ku xigeenka gobolka Gabiley iyo sidoo kale maamulka dawladda hoose ee degmada Gabiley oo iyaguna gurmadka qayb ka ahaa waxana masuuliyiintaasi oo halkaasii ka hadlay hadaladoodii kamid ahaa maanta awo abaar sideedii habeenimo dab xoogan ayaa ka kacay suuqa weyn ee magaalada Togwajale dabkaas oo sababay khasaare la xadle oo aan ku qiyaasi karno boqolkiiba 50 maalkii magaalada Togwajale yaalay inuu halkaa ku gubtay kuna baabay waa masiibo ilaahay qadaray oo geysatay khasaaraha la xad kale waxa maanta ku meherado beelay ama ku khasaartoobay ama ku dhaqaalo beelay shacab weyn fara badan oo jamhuuriyadda Soomaaliland bideedu ay ku tiirsanayd ee elektaroniga iyo hantida ugu badan ee reer Wajale yaalleen weeyii insha Allah tacala dib baan ka soo sheegi doonaa waxa aan codsanaynaa oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika iyo adduunkaba iyo dhammaan ummadda muxsiniintaaba aan ugu baaqaynaa dadka reer Wajale ee albaabada soo xidhay ee magaalada ganacsiyeedkii labaad ee Soomaaliland ay ahayd waxaan odhan karaa suuqani waa suuqa labeeya Soomaaliland ee waaheen ku soo xigay dadkaas soo xidhay albaabada sidii loogu gurman lahaa ee dhibaatada looga kaalmayn lahaa baa muhiim in loo istaago insha Allahu tacala taan ugu baaqaynaa waa taa ilaahay samri iman horta inaga siiyo khasaaraha maanta dhacay waa qadar Allah runtii ilaah baa waxaan marka horena dadkeena siiyey maantana allihii lahaa unbaa dib u qaatay runtii arrinta labaad waxa weeye saay xildhibaanada horba sheegeen khasaaraha waa la eegi doonaa intuu leeyahay waa la eegi doonaa laakiin waa suuq aad iyo aad u baaxad weyn buu ahaa ganacsi badan baa baabay dhismayaal badan baa baabay runtii waxaan u mahadcelinaa cid kastoo ka qayb qaatay bismillaahi raxmaani raxiim waxaynu ku sugannahay magaalada ganacsiyeedka Wajale oo caawa halkan runtii masiibo aad u culus runtii oo masiibo qarani ay ka dhacday dabkii 8-dii habeenimo xil lagu qiyaaso bilaabay ayaa imika oo saacadu ay tahay 2-dii habeenimo ay halkan u joognaa oo xaalxaalkeedii iyo xakamaynteedii iyo korjoogtinteedii taa lagu sugan yahay ee labada jooga ay tahay runtii sidaa mudanayaashii iga horreeyay iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay sheegeenna halkan waxa ka dhacday runtii khasaare baahsan waa mahadle runtii caa waxa dhacay waa masiibo runtii aad iyo aad loo xusan doono waxaan runtii ilaahay uga baryayaa dadkii masiibadaasi ay wax yeeshay inuu ilaahay cawd khayr qabo siiyo waxaan sidoo kale mahadceliyaa runtii ciidamada naftahoryaasha ah ee reer Soomaaliland ee dabdamiska iyo ciidanka booliska iyo runtii mas-uuliyiinta ka yimiday hargeysa iyo gabiley iyo boorimaba ee u soo gurmaday runtii sidii ay u sabati bixin lahaayeen una kontrool lahaayeen dabkaas runtii ka kacay magaalada Wajale waa masiibo ku habsatay qaranka Soomaaliland waa masiibo aynaan imika sheegi karin khasaaraha ay dhashay insha Allahu tacaala dhowaan ayaa la sheegi doonaa marka aynu telekoob rasmi ah ku sameyno waxaan halkan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex barasaabka xigeenka gobolka Maroodi Jeex maamulka degmada Arabsiyo iyo barasaabka gobolka Awdal iyo maamulka heer deegaan ee la dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan militariga booliiska iyo ciidanka dabdamiska iyo hoggaankooda dhammaantood oo saacaddii uu dabku kacay markiiba ilbiriqsigiiba meesha soo galay amniga sugay dabkana la dagaalamay dadka ganacsatada ah ee hantidoodii ku burburtay dabkan ka kacay magaalada Togwajale runtii waa arrin aad iyo aad murugo leh hadda boqolaalka ganacsi ee dabku burburiyey waxa la ii sheegay ta ugu yarin $100,000 ay dhex yaalleen meheradaha qaar
هل مليون ملايين دولار أيا كوحي اللوبي كوبتي أو كوباباي ورناديات مرغولة قف موادن أه أو سنضب تعبي تعب كيسين وصاع على جدود كباب ملايين دولار رق قاري كبابين مرغدا والله قيب سنة يا وأنا وقت عصيدين يا سكريان إبراهيم تلفزيون كسي بي مقالة واتش علي كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وهو أديغو ميل كستا كوبي حبي لشا ودر هانا لغاغا صدر ميل والبا كما مولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هرماري نلو شادة نقالي بريمير والد.